bismillahi ramaan raxim alxamdulilahi rablcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyai w almursaliin dhamaantiin assalaamu alaykum waraxmatullahi wbarakatuh halkan waxa aan kusoo gudbinaya qodobo ku saabsan xaigaygii ahaa bishii labaad shan iyo tobankeedii labada kun iyo toddobiyo tobanka waana sideed qodob oo noqonaya qeybta koobaad waxaana jiri doona insha allah qeybo kale o waxaa laygu xiday amar la-aan maxkamadeed qalabkaygana waxaalagu baahay fasaxlaaan maxkamadeed labo qodobada laygu soo eedeeye may ahayn kuwa i khuseeya caddaynna lama hor keenin maxkamadda saddex nuxurka eedaymahaygu waxay ku saabsanaayeen xamar aadideedii madaxweyne farmaajo taageeristiisii iyo dekedda iyo saldhigga berbera ee la kireeyey ka hadalkoodii xeer ilaalinta iyo boolisku waxay maxkamadda caddaymo ahaan u hor keeneen muuqaalada aan deljirka dahsoonee magaalada xamar farxadda kula wadaagayey walaalahay doorashada madaxweyne farmaajo kadib iyo sawirro aan muqdisho ku galay oo aan iyagana u facebookayga ku baahiyey waxaana ka mid ahaa sawirro aan la galay madaxweyne farmaajo iyo kuwo aan la galay dad kale iyo muuqaal aan hore burco ugu qabtay oo aan ku diidayo in la adeegsado weedha ah dadka afka soomaaliga ku hadla iyo in loo beddelo dadka soomaaliyeed ama dadka soomaalida ah iyo muuqaal aanan baahin oo tilefoonkayga gacanta ku jiray oo ahaa kartan ku saabsan caagado mooyo sixa ahaa oo lagu qoray farmaajo isku soo wada duuboo saddexdaa muuqaal ee lagu soo bandhigay maxkamada horteeda waxaa laga soo saaray tilefoonkayga gacanta wax la xidhiida soomaaliya ayaa laygu soo eedeeyay halka xeerka ciqaabta lay cuskaday uu ahaa kii soomaaliya lix garsoorahay xukumay waxa uu u sheegay warbaahinta in dhegaysiga maxkamadaydu ahaa saddex maalmood oo min sagaal saacadood ah taasina may dhicin ee waxa uu ahaa dhegaysigaygu laba maalmood oo min laba saacadood ilaa saddex saacadood ah iyo maalin in ka yar soddon daqiiqo oo lagu dhawaaqay xukunka toddoba uma gudbin kumana odhan garsoorahay xukumay waan ku qanacsanahay xukunka iyo qirasho dembi sida uu u sheegay isagu warbaahinta xaqna umuu lahayn ogolaanshana umuu haysan afkayga inuu ku hadlo qarenadayda ayaa wakiillo iga ahaa wayna caddeeyeen halka aannu ka taaganahay xukunka qbkaudabeya gudoomiyaha maxkamadda sare xukunkayga kadib waxa uu warbaahinta u sheegay eedaymo ka duwan kuwii ay xeerilaalintu igu soo eedaysay sida dalalka jaarka ah ayuu cabdimaalig ku kicinayay dadweynaha guddoomiyuhu sidoo kale dacwad aanu garsoore ama goobjooge ka ahayn ayuu yidhi coldoon dembi baa ku caddaaday intaa waxaa u dheer inuu ahaa kii loo soo rafcaansan lahaa ee ahaa inuu dib u eego إنا عدالتها <سؤال> لي يومك اللهم <سؤال> هذا وما سنتين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته